madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa saaka ka soo safray magaalo xeebeedda Barbare ee xarunta gobolka Saaxil jidka u dhaxeeya magaalooyinka Barbare iyo Burco si weyn ayay shacabka ku dhaqan u soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuwaasoo aan u kala harin shacabka ku dhaqan degmada Sheekh ayaa si weyn isugu muujiyay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu la lugeeyay shacabkii isugu soo baxay soo dhaweyntiisa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeeray dhismaha jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyada oo hirgelinteeda laga wado degmada Sheekh waxaana madaxweynaha ugu warbixiyay hawsha jaamacaddu sida ay u socoto guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda iyo maayirka degmada Sheekh mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay ahmiyadda jaamacaddan ay ugu fadhido qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshadeeda Sheekh iyo tacliin waa la iska ogi ummaduna waxay bartay martay magaalada Sheekh tacliin baa laga sugayaa jaamacad wanaagsan oo ummaduna isugu toodo oo waxtara iyo sidaan ku heshiinay qolo walba qaybteeda inay ka soo baxdo dowladda iyo shacabka iyo qubajoog sidaan u qaybina kharashkeeda waxaan tahay qolo walba waxa kaga soo baxdo